maamulka iyo macallimiinta madrasada xifdiga quraanka kariimka ah ee al-ansaar ayaa xaflad qalin jabin u qabtay maanta dufcadii labaad oo arday ah oo ka qalin jabisay ama xifdiday quraanka kariimka ah waxaana xafladda ardaydaasi loo qabtay kasoo qayb galay mas-uuliyiinka kala socday gobolka saaxil degmada berbera waalidiin ardayda qalin jabinaysay sulaadiin cuqaal iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan iyo sidoo kale musharaxiin u sharaxan golaha deegaanka iyo baarlamaanka somalilan waxaana ugu horreyn xafladdaasi ka hadlay maamulka iyo macallimiinta markaskaasi oo iyagu faahfaahin ka bixiyey maraaxilkii uu soo maray markaskaasi markaska lansaar waxaa la aasaasay dabayaaqadii 2009-kii iyadoo lagu bilaabay qol sandaqad ah oo reer ku jiraan oo hal macallin quriyataa ayaa dhigi jiray 10 arday oo gool ah ayaana lagu bilaabay oo ay kafaalo qaadatay qarashkooda iyo baahiyahooda tacliimeed iyo baahida macallinka iyo mushaharkiisaba shirkadda Talasoom oo iyadana aad iyo aad u mahadnaqayno maanta oo taariikhdu tahay 2020-kii bishii 2020-ka waxaa markaska lansaar ka qalin jabinaysa difaacadii labaad oo ka kooban 6 qof madrasadu ardayda ka qalin jabinaysa ee sanad walba baxaysa waxay u baahan yihiin tacliinta ay haystaan meel ka sii sareysa inay helaan dhul weyn oo 4 baloora ayaa madrasada aan u yiminay 2 sano ka hor dhulkan waxaa lagu talagalay in laga dhiso masaajid 2 dabaqa oo xaafaddu ay la jaan qaado magaalada iyo maxad madrasadan ardayda ka baxaa ay galaan oo 8 fasala ayaan ugu talagalay inaan u dhisno oo hadafkeedu yahay ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu ilaahay noo rumeeyo aamiin dhah hadafkeena rajaynaynaa waa ka dhulkii waa la seesay qiimeynteedina waan wadnaa madaxda iyo ganacsatada inagala soo qayb galay xafladdana waxaan ka rajaynaynaa waa sadaqo jaariya inay qaybtooda ka qaato sulaadiin ka hadlay iyaguna xafladdaasi ayaa u mahad celiyay cid kasta oo gacan ka geysatay markaskaasi shacabka xaafadda wadajirna ugu baaqay inay ubadkooda qur-aanka kariimka baraan madarasadaasina ay keenaan waxaa ugu filan fadli iyo sharaf qofkii qur-aanka dhigtay inuu yahay dadka kiigu khayrka badnaa dhammaan ciddii ka wada qayb qaadatay ee gargaar ikhlaas leh meesha dir ilaahay wax ugu bixisay ilaahay waxaan uga baryayaa in ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro xogayaasha degmada berbera iyo gobolka saaxil oo iyaguna ayaa iyaguna ballan qaaday inay ka qayb qaadan doonaan ballaadhinta madrasadaasi lagu samayn doono waxa halka fadhiyay caruurtana waxaynu ilaaha raxmaanka uga baryaynaa inay kor u socdaan oo ay xaafadooda iyo magaaladooda iyo dalkoodaba anfacaan ilaahayna waxaan ka baryaynaa halkaa maanta uu ka yahay madrasada inaanu aragno isagoo maxada taasina inagay dhammaantiina nagu xidhan tahay annagu wixii naga began qaybteeda waa qaadanaynaa ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro waalidiinta tacabka iyo dadaalka gelisay iyo macallimiintii iyo waalidiintii intaba ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro ardayda baratay qur-aankana waxaan leeyahay ilaahay ha idinku anfaco waxaanan leeyahay waxaa ogaataan qof kasta oo qur-aanka bartay inuu ka qiimo badan yahay ilmaha dhiggiisa annagu haddaan nahay wasaaradda diintii awqaafta waxaanu markastaba la garab taagannahay madrasada al-ansaar iyo qeyrkeedba wixii wax qabada ay u baahan yihiin madaaristu insha allah allah noo suurageliya annaguna diyaar baanu nahay waana la garab taagannahay sheekh mustafa cali cumar oo ka socday shirkadda Talasoom ayaa isaguna sheegay in shirkadoodu gacan weyn ka geysato madrasadaasi al-ansaar shirkadda Talasoom iyo markas al-ansaar waa qaybo ka mid ah waxaanu rajaynaynaa insha allahu tacaala inaanu xafladahooda iyo qalinjabintooda iyo qiimeyntooda iyo dhismahoodaba inaanu ka qayb qaadano musharaxiinta kale ah maxamed dable xildhibaan cabdirashiid maxamed xaaji yuusuf oo iyaguna u ordaaya ka mid noqoshaha golaha deegaanka degmada berbera doorashada soo socota ayaa iyaguna qaaraan ay kaga qayb qaadanayaan ballaadhinta markaskaasi kaga dhawaaqay xafladdaasi jacayl anagu halkan inaan kaga dhawaaqo meesha aan kaga qayb qaadanayo markaana waxaa la kaga dhawaaqaya $50 baan ku darsanayaa waxaa kaloon diyaaro ahay inaana halkaa kaga hadhin halkaa waxaynu ka arki karaynaa horumarka uu sameeyey markaska al-ansaar oo runtii la socday horumarka ay sameynaysay magaalada berbera anigu cabdirashiid ahaan waxaan halkan ka ballan qaadayaa lacag aan ku abaalmarinayo 6 arday ee qalin jabiyey runtii madrasadan ildhow baan u leeyahay anigu runtii ragga gacanta ku hayana waan asxaab baanu nahay waxaan leeyahay meel hoose kasoo bilaabeen meel wanaagsan bay marinayaan
gobolku hagbarbar istaago alxamdulillahi rabbil caalamiin madrasadana aad baan ugu habaleynayaa macallimiinta iyo mas-uuliyiinta walda ee waqtiga dheer gelisay maantana alxamdulillah waxaan isleeyahay waxaad ka qayb qaadan doontaa insha allah dhismaha dambe ee inta dhulka la iibiyey jaamac oo ah mas-uul ka socday shirkadda DB Well ayaa isaguna sheegay inay ka shirkad ahaan qayb weyn ka qaataan macallimiintana ay gunnada siiyaan markiskaasi DB Well xagga madaariista way iyo masaajidaba way wixii ay awoodaan way taraan maxadkan laftiisana si gaar ah in dhaweyd waan u yar daraaseynanay ima kale waxaa noo suura gashay in aan samayno laba macalin oo ka mid noqda macalimiinta wax dhiga in aan gunnadooda aan qaadno aan damaanad qaadno ugu dambeyntiina ardaydii qur-aanka kariimka xiftiday ayaa abaalmarino lagu guddoonsiiyey xafladdaasi maxamed cabdilaahi soo fadhiistee star tv berbera